Assalamu alaikum wa rahmatullah. Team Opulence Empire, ya dhamaan wal alaha ka daawana Ifrah Essentials. Waxa way maanta waa 10 kii aan nooga barateen khamiis waliba oo ah mid kugu horeeyso orientation. Dadka markay company-geena ku soo biiraan, su'aasha ugu horeeyso waxa way okay, company-ga waan soo galay, xagee wax ka bilaabaa? Xagee wax ka bilaabaa? So waxa ugu horeeyso qofka ay tahay inuu fahansan yahay waxa waaye website-kiisa. Marka website-ka ay gudaha u gashid, halkan waxa soo qoomanaysa magacaaga. Okay? Hebel iyo heblaayo. Hebel iyo heblaayo. Welcome to your back office bay ku dhahayaan gudahaaga soo gal so meesha ugu horeysa arkayse halkani waaye maanta cilad jirto een website ka dhankiisa lama arki karo ba halkan waxa arkaysa inta lacag shopping credit ku taala shopping credit marka laba u kala baxaa mid waxa la dhaha ultra shopping credits so shopping credit kugu horeysa waxaad ku iibsan kartaa wax kasta oo company-geena iibiyo okay midka kalena shopping credit kale ayaa la dhaha wax kasta ku iibsan kartaa aanan ahayn and ahayn goojadeena founder of life okay labadaas ay kula duwan yihiin ultra kan kore wax kasta ku iibsan kartaa kan labaad wax kasta aanan ahayn goojada okay so wuu iibsan kartaa marka say waaye halkaan aad tagaysaa shop okay shop marka aad tagtid waxa ku soo baxaya alaabti okay so ka soo qaad waxa rataa laba xabo goojada founder of life okay tusaale waaye waa ku darsanaysaa gaariga igu dara leedahay okay lacagtaadii package ka remember package keenna waagi hore waxaa la socon jirta alaab hadda laakiin adaa alaabta juice garaynaayo maxaad kula talinaa shay kastuu company-ga iibiyo waa inaad qaadataan okay sa oga warkeyntid so waa kana halkan muxuu yahay continue alaab kala rabaa inaad qaadatay ka dhiganta kana waxa waa hadda alaab kala rabin dabcan alaab kala rabtaa because waa cusub tahay shopping credit aan ku buuxo so continue adheena waxa rabaa inaad leedahay alaab kale okay okay continue shopping waa kana so kasoo qaad waxa rataa daawada cadiga right indhaha laga marmariyay daawada cadiga laga daba tago ilkaha quruxsiinaysa cadeynaysa okay waatana daawada cadiga kasoo qaad waxa tiri waxa rabaa li xabay actually 12 ku fiican waay xabad free kula socoto weligiin alaabta hadaa kari kartaan darsin iibsada shipping kana wuu ku raqiisan yahay and habad free nu waa helaysaa again continue why alaabta oran baarata inaad tijaabisi okay shambadii haweenka soo qaadanaya okay sidii oo kale gaariga ku daraya add to cart okay continue baa leeyahay because alaabteenni ma dhammaanin maxaa kale shambadii ragga okay sidii oo kale add to cart baan dhahayaa qof kasta cusuba soo gelisaan orderka ugu horeeya waa adiga la sameeysaa saano kale soo gala leedahay waa la sameeynaysaa okay because qofku wuu soo galay waa excited maxaa igu xiga waa sida ugu dhaqsaha badan alaabtiisa inuu helo waayo soo adaa dalabka la sameynayo okay maxaa kale isbraygi again lix baa la gataa hal iyo laba waxaa ka fiican lixda xabo diilka kuu fiican yahay add to cart baa leedahay gaariga ku darsanayna continue shopping okay maxaa naga maqan alaabteena safe home revolution-kii kareemadii shanta xabaa lagu qaataa saa inta uu ogtahay waxa ay sameeyaan remember adiga waa inaa wixii tijaabisaa marka hore iska bilow continue haye alaabteenii safe home revolution-keenii maxaa inooga haray bal halkaanaa tagno page 2 maxaa taloo haray okay halkan waxa waaye kareemadii hal iyo haddaa u rabtid setki dhan baa qaadane no problem maxaa kale ognahay inoo yaalo halkani opulence points qof kasta markuu soo galo wacaada kada lifestyle advisor lixdan kun oo opulence points leeyihiin actually hadda xusuustay opulence points kawda fashionka waad aragteen markii kaba iyo boorso aad dalabtay maxaa laga soo buuxinayaa intaasoo warqado ah warqadahaasi u qurxiyaan u adkeeyaan right si tukaamada markay yaalaan oo kale wixii isku dhex jabsan lama rabo so maxaa kula taliyaa kala duwa ha fashionka orderkooda gooni kanna orderkooda gooni so keenni haddertaan aynu ku joojinaynaa waxaan tageynaa shopping carkeenna aaway waa kan gaarigaaga waa kan okay kama lubin weliga gaariga haddaa ku dhufatid wixii aan soo qaadan oo dhan aan arkaynaa okay waa kan muxuu kuu sheegayaa qiimaha alaabtaada ay ku fadhida waa kan ayuu ku leeyahay okay wuxuu ku leeyahay
shopping credit ayaad haysatay okay oo ah 824 afar haysatay so dabcan kulli waxa ku bixinaysa shopping credit ku yaalay so I love this example what exactly qofka usbaayo kale okay qofka marka kanada uu joogaa wuxuu bixinayaa canshuur dadka kanada joogan dabcan canshuur uu bixinayaan okay shipping waa kaasa no astaghfirullah kan waxa waa delivery qofka sa bixinaayo kana canshuur ah okay bal fiiri 816000 noqoto qofkani 28 door kaliya bixinaaya okay halkaan maxaa ugu jeeda payment details doorka nooca loo bixin karo ma credit card-kaaga rabtaa ma lacag e-wallet ku taala rabtaa mise waxa rabtaa lacag ku taala opulence currency okay ka rabtaa halkaan maxaa ku qoran ma rabtaa inaa isticmaashid shopping credit-ka ku yaalo yes marka soo waree kugu taaganta okay yes weere kugu taaganta wala aad mid kale ahad inuu soo baxo een oo ah mid ka kale shopping credit ka kale shopping credit ka kale remember wax ka soo godan karta oonan ahayn goojada but account kan account details ka remember ma arki karin so maybe shopping credit kala mu haysto account kan kaliya wuxuu haysta key oo alaabta lagu gadan karo okay so waxa taaba halkan waligiin hadaafinina qofka hata marka la dalbaysan waxa leedahay hebel waxa ku dalabnay laba xabo goojada okay sax darsin daawad aadiga sax een haweenki shambado iyo doob shambada hal xabo yes tii raga doob shambada iyo shambada raga yes spraygi li xabo yes kareemada shantiba yes waa inuu qofka kulli yes ku dhaha waligiin halkan fiiri xisaamale inta qof inta wax dalab tiraado oo wax khalada iga raacay why mees review gareenin waligiin dib u fiiriya okay intaaso alaaba fiiri shipping ka kaliya 28 wow wow ma sha Allah halkaan maxaa ku yaalo finalize halkaan marka maxay ku soo qoreen due to safeguards in place to protect our distribution center employees shipments may be delayed thank you for your understanding okay so madam hadartan adduunka isbedelay cudurki iyo wax kasta waxa laga yaabaa ay ku leeyihiin okay waxa laga yaabaa in ay soo dahdo waa iska normal wax marka soo wala dhaha because ma doonayaan haddii maanta kugu dhahan waxa ku iimaaneysa asbuuc laba asbuuc u qaadato maxaa sameeyni qeylo asbuucaas soo socoto ayaan dhawayd abaayo jewelry isla hadleen waxa ii sheegtay walaalo badan ay ka soo daaheen haddartaana markasta soo wactamayaan waa wuxuu kumanigeena markasta u dhihin weligiina ku dhihin qofka intaas oo cishaa helaysa ma aqaaniya leedahay laakiin dadka badankood waxay helaan 7 cisho ilaa iyo 10 cisho kadib okay wadankii hooyay markay tahana inay ka sii dheerata la qaata inkastoo DHL ee 10 cisho amal ku geeyaan okay so waa kaasa maxaa leedahay halkani finalize order okay waa finalize gareenaysa khalas alaabtaadii ordaysa okay halkan maxaa waa shipping method qofki raba in alaabta ay santoos ugu imaanin ee gurigiisa oo raba ka soo qaado ka Toronto joogo kale oo raba inay sanbixin delivery ay tagaan xafiiska soo qaataan halkaan ay ku dhufanayaan okay dadka aan Toronto joogo lagu ma tala galin ayaan dhawayd abaayo iyadoo naxsan kan ay ku dhufato warran ma heeso Germany ina degan tahay okay alaabteeda hadhow tiina ka daba tagna kumbani dhahan fallan Germany u dira soo kana ku dhufanina hadaa Toronto degneen dadka Toronto degan kaliya aku dhufan karo okay halkaan waxa qofka raba degdegna ugu imaato khalas saasa marka lagu shopping gareeyo lacagta ku taalo qofka saasad marka u soo galo isla markii la shopping gareeyo oo walaal maxaa kula talinaysa wax alaale wuxuu kambaniga galo inay wax ka iibsadaan hadda waxa soo haray fashionki marka laba order ka dhiganeysa fashionki waxa lagu siiyay 6000 lifestyle advisor aad tahay haye maxaa talo ugu haboon halkaan inda indheere halkaan maxaa ku qoran inta opulence points qiimihiisa ay yahay markii loo bedelo lacag ahaan intuu yahay hadda fiiri okiyalahan wuxuu ku fadhiyaa 44,388 oo ah opulence points qiimahana maxaa waa fiiri 441.39 okay so points ku yaalo waa imisa hadda dadka lifestyle advisor ah 60,000 ma u goysaa yes kumbarigan maxuu ku fiican yahay haddii alaab inta qaadatid ee oo alaabta points ka laga rabay ee ka yarta inta haysatid inta ka dhiman kaarkaaga ku bixin kartaa okay kaarkaaga laakiin haddii aad rabin kaarkaagana ku bixisid fariin aan ku soo baxayso okay tusaale hadartaan aqaadano mid qiimo badan kan hadda aqaadano frantigan abaya ayaan dhayman ku arkaa markasta masha Allah okay frantigan wuxuu ku fiican yahay jeeda size ka rabta 6 clear hayaan so wana faradu duwan tahay so kanow kala ka soo qaad hadartaan
opulence points enough to loo ma heystaa wuu ku sheegayaa dad waxaa jiro intay ma ogeen inuu san hayn hadhow tiya naxeen kaarkooda intaasoo boqol laga jirtay why because adaa u ogolaaday kombanigeena markastuu ku sheegayaa lacag enough ma haysatid opulence points enough ma haysatid kaarkaaga ma rabta inaad ku bixisid yes or no okay sidoo kale alaabta opulence points maadaama free ku heshay lama soo celin karo okay ma doonayo haliga celiyo ma jirto lama soo celiyo waa free waa saa u qaadatay okay so haddii xataa kaalda kule ekaan waayaan iibi ha iibi ganacsiga ku jirtaa marka horeba right waa xalaashaysaa add to cart wuu meeraysanooyaa okay waxaa raba unaa intu fariinta ku soo baxayso but you got the idea right weligiin isla markii pointskiina ku adeegta alaabta kalena ku adeegta just adeegii un kala gooya okay ha isku dhex darinina taasun baa igula talinayaa qof kastoo soo gelisid maantana maalin kasta walaalaha cusub saaka ugu dambeysa waxaa la soo dhaweynaya walaalkeen maxamed deeq iyo cabdixakiin soo ma ahayn bay leyla shaqa u taallo waa inay la dalabtaa isla markii ha sugsugina saa qofka ma soo galay hambalayo kaale websitekaaga leedahay waatan alaabta kula dalbo because waaga hore kombaniga u keeni jiray automatically hadda laakiin wana adiga hoosha qabsataa waxay ku fiican tahayna adaa choice-ka leh ha wax allaale waxaad doontid okay so wuu meeraysanoyaa waa iska deynaynaa but waa fahanteen idiyada waa fahanteen okay qofna yuusan ahaanin alaab la-aan okay midka labaadaa raba inaan ka hadlo runtii oo aad iyo aad muhiim u ah waxa waaye binary-ga okay binary-gan sidaynu ognahay kombanigeena laba dhinac waa qof kasta haystaa right bidix midig bidix iyo midig qof kasta right okay xaggee laga fiiriyaa waa kan meeshaan ujeedaa farcascasi xataa kugu qoreen important muhiim ha muhiim halkan binary-gan waxaa weydiinaysaa qofkii ku keenay walaalay ama walaalow xaggee idhigta adiga ma kala jeclid bidix iyo midig meeshuu ku dhigay ma kala jeclid keliya maxaa u rabtaa inaa ogaata meeshuu ku dhigay meeshaasuu ku dhigay waxay ku noqonaysaa waxaynu dhahno common leg lugta lugula dhisaayo halkaas waxaa yaala dad kale dadkaasna waa dadkii adiga markii allaale marka iyaga wax keenaan ee halkaas dhigaan dadkaas automatically adiga hoosaada imaanayaan okay so lugta aad joogta waxay ku fiican tahay kasoo qaada hadda qofkii ku keenay wuxuu ku dhigay midigtii kombanigeena halkani markii la tago qofka midig ama bidixa la dhigo markuu qofka halkan tago waxaa soo baxaysa left okay waa automatic default okay so haddii qofkii uu ku dhahay waxaan ku dhigay bidixda halkan u daabixideeda ma aha inaad taabatid haddii laakiin uu ku dhaho midig aan ku dhigay maxaa samaynaysaa midiga halkan ka dhiganaysaa update baa leedahay waayaa u rabtaa inaad dhigtid halkan ka dhigtid qofkii ku keenay meeshuu ku dhigay sababtaa u rabta waxa waaye aniga dadka waxaan kula talayaa ugu yaraan saddexda qof oo ugu soo horeysa aad keentid waxaa fiican inaad dhigtid qofkii ku keenay meeshuu ku dhigay sababta ay tahay meeshaas lagu dhigay waa meeshii lagula shaqaynayay adigana maadaama cusub tahay weli diyaar uma tihid inaa aadid dhankii kale oo ah personal leg personal leg waxa waaye waa dhank adiga iyo qofkii ku keenay keliya sugaayo team kula shaqaynaayo malaha okay dadka qaarkood hadda aniga oo kale maadaama labada gacmood ay shaqeeyeen labaduba almost waxay u dhow yihiin oo kale common ha laakiin adiga markaa cusub tahay labadaada dhinac mid baa shaqeyn badan mid baa shaqeynaya more okay so dadkaaga ugu horeeya saddexda qofa ugu horeyso dadkaana waxaan ku tababaraa inaad dhigtid qofkii ku keena meeshuu ku dhigay taas waa halkan hore ka fiirinaysa halkan inteeba ku taagan tahay qofkii keena meeshuu u dhigay perfect u daa hadhowta markaad dadka rajisgareynaysid automatically meeshuu halkan ku taagan yahay tagayaan so ma aha markasta inaad bedeshid qofkii ku dhaho in rajisgarey oo wait waa inaad bedelaa ma aha no saddex markaa marka keentay oo dhigtay midigtii qofkii ku keenay maxaa sameyn qofkaaga afraad halkaana imaanaysaa intaadan rajisgareynin waa imaanaysaa waa bedeli haddii ay dhacdo kama qofkii inaad dhigtay meel aadan u rabin markaas waxaad haysataa 72 saac saddex cisho gudahood inaad kombaniga tiget ugu dirtid degdeg ah aad dhahaysid hebeliyo heblaayo waxaan u waday bidix waxay iga galeen midig fadlan ha la soo bedelo
okay wala sameenaya hadii tahay saddexda isha gudaha oo saddex sidoo kale $10 laga bixinaya free ma aha why shaqo ku tahay company-ga wax inay kala bedelaan okay so midkan waa kana inay fahansan tahay kaliya waaye and okay dhinaca common ee ah oo la shaqeynaya dhinaca gooni ee ah okay all right halkaas waa binary qofkii ku keenay haduu ku dhaw mar qarkood way dhacdaa wallahi ma garanay meel aan ku dhigay anoo dadagsan oo faraxsan wax badan fahansaneen baan ku register gareey meel iga gashay ma aqaani no problem waxa leedahay halkaan tag my performance summary taga leedahay halkaan maxay yaalo dadkii uu qofka keenay oo dhan oo active ka ahaa halkaan ku dhufanaya how aronin haan qofkaas ha leedin hadii waxna ma yaqaano okay soomaali maxay tiraada geel laba jir soo wada mar ha ma taqaanid no problem aan leedahay halka fiirin okay all right ilaahay uu noo fududeeyo yes alhamdulillah so halkan maxa waaye qofkaas in allaale inta qof uu keenay ama adiga in allaale inta keenta adiga xataa daa ilowda mar qarkood oo talow zahar xagee iga taale xaliima xagee iga yaalay axmed xagee iga yaalay halkan iska tag okay so halkan maxa ugu jeedaa placement waa meesha aad dhigtay dadkii oo dhan aad register gareysay qofkan fiir muxuu sameeyey bidix qof uu dhigay midi qof uu dhigay bidix mid uu dhigay midi qof uu dhigay taasna waa sameyn kartaa right or wrong ma jirto wax sax ama wax khalad ma jirto hadaa doontid maalinta lagu keenay bidix qofka ugu horeeya dhigaysa qofka labaad midig bidixa dhigaysa ma labaad seen labadoodu isugu dheelitiraan adaa choice-ka iska leh ee aniga waxaan ku taliyaa hal dhinac marka hore ku shaqeeyo inta aadan u gudbin kan kale why wixii aruuraya faa'iidadii kulli way aruuraysaa ha so aniga markaan ganacsigan bilaabay full time aan shaqeysanayay waxaan uga degdegayay inaan commission helaan jirin so hal dhinaca focus-kayga saaray marka si fiican uga soo adkaado dhankan dhanki kale u gudbi laakiin choice-ka adaa leh qasab ma aha inaad sugtid labadaada dhinac waa isbabar wadi kartaa waa waxay u dhacdaa dad waxaa arkaysaa ku jireen combaniga laba bilood saddex bilood commission already helay dad kale waxaa arkaysaa sideed bilood sanad ay ku qaadato waay dadna waxay focus ka saareen hal dhinac dadna labada dhinac ay isku dulwadeen labadaba choice-ku waa samayn kartaa it's up to you adaa choose garaynaya waxaa rataa commissionka inaad degdeg u gaartid mise waxaa rataa inay kuu arurto hal mar kuu soo dhacdo choice-ka adaa leh okay so waa kaasaa dadkii aa keento dhan hadday kaa lumaan meeshaa dhigtay halkaana uga jeedaa halkan maxaa ku jeclahay wuxuu kuu sheegayaa inta qof oo haysato smart buy inta qof oo bixiso 150-koodii 75-toodii ama 35-toodii right waad arkaysaa hadda fiiri dadkan kulligood ma haystaan shopping credit no dadkaana fiiri 150-175 way ku adeegtaan soo halkaanaa ka arkaysaa so sometimes markaad tahay leader waxaa fiican inaad dib u fiiriso halkani oo dhahayaan ka war doonaa talo haddaa arinta qofkaanan haysan allah hebel waa aqaanaa waa qof dadaalaya talo maxaa ku dhacay waxaa la yaabaa kaarka inuu ka halaabay something ha ka war doon baryisii marka hore see tahay waxaasi dan warayso ha maxaan kaa caawiyaa okay qofka badankood markaa la xariirtid asaaba kuu sheegaya wallahi waa ku doondoonaya ha su'aala igu taagneyd okay all right taasina waa taasa waa binary-ga oh I think aadaanki aa yeerayo waan dareemay hey maasha allah isku soo noqod wanaagsan meesha hadaa inoo soo bixi weyso waa kan hadda way inoo soo baxdo maasha allah okay so binary-gii waan ka soo dhamaanay maxaa inoogu xigo meeshaan u jeedaa dhahaysa my details halkaas aynu tagna kulligeen halkan maxaa yaalo adreskaagii package-ka aad tahay qofka ku keenay maalintii lagu soo geliyey halkan labadan waa labada ugu muhiimsan kan waxa waaye your renewal date maalinta lagaa rabo inaa account-kaaga cusboonaysiid sanad guurahaada markii la gaaro $100 buu kombaniga account-kaaga credit card-kaaga ka bixinayaa okay $100 hadhowta maxaa lagu siinayaa markaa wax dalbanaysid waxaa lagu leeyahay waxaa kuu taalo laba goojo oo fountain of life oo free ah orderkaaga ku darsanaysaa soo way soo noqotaba ha boqolkii way soo noqotay maasha allah iyo ka badan okay goojada siina ognahay qofka ugu yar wuxuu ku iibsadaa 6 dry
7 so ka badan ku soo noqonayso so ina ogtahay maalinta uu ka dhacayo so kulliyeen website keen maanta soo galeenay $100 aan ku jirtay lacagta aan bixinay waxa product ku helna maahin inta kale $100 waxa gasho website ka website ka lacagtaasna maxaa waaye sanadkii hal mar baa laga rabaa okay all right so taasi waa taasa sanad gurida hadda rabti inaa ogaato goormu waaye waa kana hadda rabti inaa xaflad sameysto ama wax inaa xusuustid ma aha inaa xusuustid halkaan aan fiirineyn okay midaana maxay tahay aad iyo aad muhiim ku ah SC waxay ka dhigan tahay shopping credit day maalinta laga rabo in aad ugu yaraan 150 ama ku adeegato inta aan la gaarin maalinkaas ama kaarkaaga markii loo tago in laga helayo 150 so qof kasta maalin gooni uu leeyahay account kan laba saddex u qoran adiga waxa laga yaabaa inuu ku qoran tahay bisha koodeeda qof kale bisha 10keeda bisha 15keeda waa la kala duwan yahay soo halkaan afiirneysa maalintee way maalinta laga rabo in aan adeegto inta aan la gaarin ama kaarkayga lagu tago ugu yaraan 150 markii kaarkayga lagu gooyo xagee buu tagayaa meeshaan meelna kama aadayn okay waa dukaankaagii maal gashanaysa maasha Allah isku celinaysa soo taasina waa muhiim labada inaad fahansan tahay sanad guuridaada waa goorma goormana waaye maalinta laga rabo inaad adeegto si maalintaas kuwa qufulnaato maskaxda kugu jirto okay hadda maxaa tagaynaa smart buy okay masha Allah tan dadka ugu jecel yihiin su'aalaha ugu badan ay ka imaadaan waa kana halkaan tagaysa shopping meesha ku qoran tahay halkaan maxaa ugu jeedaan smart buy halkaas aan ku dhufanayna okay okay sign out ba liga yiri waa qan wax iga saaray iska raali ahaada ma inta ka maqnaa I don't know ama qof kale account ka isticmaalooyo yes training account ka school geena isticmaalna moogtahay qof kale waay qof kale ah hol ku wata umaleena ilaahu noo ogolaada inaan anagana isticmaali karno okay law waxan baa wanaaga haray smart buy iyo mgrc ld wasiyada noqda yes wuu shaqeynayaa masha Allah okay so smart buy gaagi oo sidee kumbariga waxay dhahan set it and forget it and smart buy hal mar samee iska ilo maskaxdaada waxa ka baxdo ayaan dhayda ba ayaan dhayman oo sharxiisa ganacsiga waxay tiri bil waliba 150 su'aal iyo jawaab kama keeno waxay tiri ma way xisaab salaama because account keedii ee maal gashanaysa waa qofka fahansan muhiimada ay leedahay so sidee loo set up gareeyaa smart buy halkaan aad tagaysa ay ku qoran tahay smart buy okay laba choice ah haysta marka qofka hadda brand new person qofka cusub markuu halkaan tago halkaan u soo baxayso okay in aad alaabtaada rabtid company-ga bil walba inuu ku soo diro halkaan ka dooratid okay choice-ka ugu horeeya waa kaas alaabaha waxa ku jecelahay qaar waxa la socdo waxyaabo free ah hadda fiiri qofkan wuxuu gatay shaambada iyo doob shaambada raga daawacday ah habad goojada fountain of life ah shaambada iyo doob shaambada haweenka maxaa free lagu siiyay laba xabo oo caday ah brush iyo daawada cadiga oo ah sample masha Allah so qofkii weekend oo kale aaday meel kamuu walaa daawadiisa cadiga weyn uu sii qaato midkaan uu qaadan karo waa free okay qiimaha maxaa waaye 162 maxaa liga rabay 150 ma ka soo baxay intii liga rabay yes okay so waa ku dhufan kartaa midkane okay kan fiiri tusaaladan waa jeclahay halkan waxa waaye xabad daawada cadigi spraygeeni shaambada iyo doob shaambada rag $76 waay right laakiin adiga maxaa laga rabay 150 okay so halkaan ku dhufaneena laakiin shuruudi 150 maadan buuxin maxaa sameeyneysa marka kulaytarkaaga soo qaadanaysa waxa leedahay 150 waxaad ka goyneysa 76 23 maxaa kugu haray 73 iyo 77 sensi okay lacagtaas ku harsan ama waxaad dalbaneysaa alaab kale aad ku buuxinaysid oo $77 ah hadda kan oo kale ugu soo dhow waa $100 okay ama maxaa sameyn kartaa waxa kumbanigeena ku jecla maasha Allah halkaan aad tagaysaa waa soconaysaa okay waa soconaysaa okay meeshaan ku qoran tahay mujeeda number 2 additional shopping credit mujeeda inta kaadineed aad ku buuxineen
waxa leedahay intaas alaab igu keena inta kalena kaarkayga kala baxa waa inta kaadhineed todobaatan iyo todoba marka lagama dhigi karo soo maxaan dhahayaa iyo sideetan okay intaas uu qaadaa soo hadhow tibqooli kota kaagi se uga soo baxdid okay waxaas ugu fiican yahay okay choice ka kale aynu haysanno maxay tahay taasi waa alaabtan aad juusgaraynaysid more alaab kale aad jirto build your own waxaad doontid ujeeddaa hadda kan oo kale again way goysaa boqol iyo kontonkii soo alaabtan waxa waaye waxaa leedahay kombaniga bil walba ii keena iyadoo ordaysa iridkayga soo geliya ma aha hadba inaad dalabtid okay ka soo qaad ma ka maarmi kartid ma ka maarmi kartid bil waliba inaad heshid xabadaada goojadii kareenkii habeenkii kan maalintii inkastoo anigaan ku taliyo yaa laga tegin kalensarka wejiga oosan dhaqnayn kareemadan wax uma taraayo soo waxaa laga yaabaa kalensar badan inuu ku yaalo yacni jawiga aad ku jirta adaa choice kale soo alaabtaan markaad samaysatid ma aha inaadan weligaa bedeli karin yes waa bedeli kartaa bil waliba ugu yaraan kombaniga maxay dhahaan asbuuc ka hor inta aan la gaarin maalintii sc dateki maalintii lagaa raba adeegaaga ama aleydgan uu ku imaanayo asbuuc ku horaa la tagaa waa la bedeli karaa hadhowtina maxaa leedahay halkani safe waa bedeli kartaa laakiin haddii laba cisho kahora bedesho waxay u badan tahay systemka inuu orderka hore weli soo diraayo okay soo waxaad u bedeli kartid waa ka bedeli kartaa laakiin ugu yaraan asbuuc ka hor sameeya okay ka soo qaad ma doonaysa alaab ma doonaysa alaab waxaa rabtaa bil waliba boqol iyo kontonkaas inaad bixisid sidii hadhowti aad waxaad doonta ugu dalbatid okay soo saa ujeedaan shopping creditka saddex nooc waayo soddon iyo shan toddobaatan iyo shan iyo boqol iyo konton maxay kala yihiin soddon iyo shan waxa waa qofka ah packageka ugu hooseeya siduu akaunkiisa active ugu ahaado waa inuu ku adeegtaa bil walba ugu yaraan soddon iyo shan dollar toddobaatan iyo shan ayaa waa qofka packageka dhexe ah qofka packageka dhexe ah waa in ilaa bil walbuu ku adeegtaa ugu yaraan toddobaatan iyo shan dollar kan ayaa waaye waa qofka lifestyle advisor oo badankeen boqolkiiba sagaashan iyo shan aynu wada nahay waa waxa dadka badankood boqol iyo konton keliya u yaqaanaan kuwaanba uqoonin because waa meesha loo badan yahay anidaka maxaa kula talayaa ama packageka hoose ahow ama kan dhexe ahow ama kan sare ahow mar waliba maxaa kuu fiicanaa ku adeegato ugu yaraan boqol iyo konton waay boqol iyo konton doora markaa ku adeegata saddex bilood oo isku xigta bisha afaraad laga bilaabo maxaa helaysaa discountigaagii toban percent uu aadayaa soo haddaa ahayd packageka hoose bisha afraad laga bilaabo discountigaagi labaatan uu kasoo kici soddon uu noqonayaa haddaa ahayd packageka dhexe discountigaagi ahayd labaatan iyo shan wuxuu isku bedelayaa soddon iyo shan haddaad ahayd lifestyle advisorna soddon uu kasoo kici afartan uu noqon soo mar waliba boqol iyo kontonkaas ah kuugu jirtaa danta traininku hadda sameeyey rene a maanta daawanaye wuxuu ka hadlayay qofka xataa macmiilka ah smart buy waa u samayn kartaa waay ayagana maxay helayaan saddex bilood oo isku xigta markay ku adeegtaan ugu yaraan macmiilka isaga maxaa looga baahan yahay suu tobankiisa percent u helo toddobaatan iyo shan keliya laga rabaa annaga combany markaa ku jirno boqol iyo konton waynaa sameynaa saa u helno tobankii percenti soo qofkii macmiilka kana u sameynay qof macmiilaa taqaanaa jirto internet taqaano qof bil waliba ugu yaraan hal xabo goojo iibsado kulligeen right soo maxaa samaynaysaa smart buyga u sameynee bil waliba alaabtiisii ordaysa adiguna kusoo waca ma aha inaad u geysid ma aha alaabtiisi ordaysa u tagayso muxuu helayaa bisha afaraad laga bilaabo toban percenta laga dhimayaa soo macmiilka xataa kula taliya inay smart buyga galaan okay all right soo waxaad tiri boqol iyo kontonkii baan rabaa bil waliba inaan bixiyo alaab ma doonayo okay halkan waa adreskaaga waa iska fiirin kartaa again hadduu saxsan yahay okay halkan waa kana shippingka badankeena halkaas uu ku taagan yahay halkan waxaa geenaya keliya dadka toronto joogo okay halkan muxuu ku sheegayaa ade again sc dateka day aan soo aragnay my details hoosteeda ahayd maalinta lagaa rabo inaad ugu dambeyn adeegatid labaatan saddexda bisha soo halkan muxuu ku leeyahay bisha soo socota maxaa waaye waa midda hadda ku jirno juune labaatan saddexdeeda hebelow adeega ku xasuusinaya option number six aad iyo aad u jecla meeshaan halkaa markaa ku dhufatid saddex choice haysataa ku bixin karta lacagta e-walletkaaga lacagta ku taalo lacagtii qof intaa webs onlinekaaga u dirtay wax dalbaday soo gelaysay qof haddii aad keento commissionkii ugu horreeyay mgrs haddaad keentay haddii aad gaartay team commissionka talaada walba aynu helno waxay doontaba e-walletka lacagta ku taalo waxaad leedahay baan rabaa inaan ku bixiyo bishaan ama bil walba ani hadda bil walba kanaa igu taagan ma ka walwalo
bil waliba e-wallet ay kala baxaan okay kana maxaa waa opulence currency waa lacagti la iibsanaayay intina daawan ee videoga hadda kor ooga hadlay oo ah an opulence back office 101 dib u daawada opulence currency waxay tahay sida loo iibsado waa dadka aan credit card haysan okay wala cala hadda waxay sameeyeen one time payment sa u jeclahay qofkii lacagtu ku soo diraya karkaaga lacagta gelinaysa karkaaga ugu dalbaysa laakiin karkaaga qofkaas account-kiisa kuma jiraayo one time ka dhigaysa clean halkaana maxaa waa credit card meeshii waa hor igu joogi jirta in credit card-kayga laga saarto okay saddexdan choice anaga ma aan haysan jirin okay so hambal yaa idle maali maali ka dambaysa evolve imku company-ga dhahay waa kaasa okay 78 wow su'aasha ugu badan ee ka imaato maxay kala yihiin Number 7 maxaa waa wuxuu ku leeyahay fiiri process my smart buy order even if I'm already PV qualified for the month. Alaabti maxaa soo taa soo juice gareenay ama boqol iyo kontonkii ama aan adeegto ama yaanan adeeganin bishaan inta aan la gaarin waqtiga laga rabay account-kan goorma laga rabay 23 bisha ka soo qaad waxaan adeegtay 15 bisha shani tamanka bishaan adeegto laakiin maxaa sistemka ku dhahaaya number 7 marka taafto ama aan adeegto ama yaanan adeeganin fadlan boqol iyo kontonka saar why qofkan wuxuu ilaashanayaa in 10% percentage hadhowta aysan qiiqil gelin because qofki waa bil aadan waxa laga yaabaa bishaan inaa ilowday inaa adeegatid wax kugu soo saideen ha inta jeerayn ugu dhacdaa waqtiga maanta joogto waxa la yiri salaada hadda maghrib aan tukaday cishi inaa gaari doona allahu aclam adduunka waa saas marka maanta waxa ku sugan tahay beri kuma sugnaanaysid hadda aniga saacada idinla hadlay 7 ay joogtaa ha safar aan ahay wax dhici doona ma aqaani ma doonay maalmaha ka mid intaa soo kaco oo 10% percent ma yaalo asbuucan lacagta commission kama sameynayo waay 100% aan sameynin okay so 7 waa kaasa 7 waxa waaye guaranteed 10% percent marna ma dhumaayo commission ki team kaagina marna ma dhumaayo dibcihi aruuraayeen okay number 8 na maxay tahay number 8 waxay ku leeyihiin adjust my smart buy with shopping credits if needed to meet my monthly PV qualification. PV will have a personal volume. Kasoo qaad tusaale hadda aan siinayo kale account kan 23 bisha laga rabay. Laakiin qofkan wuxuu adeegtay 15kii. Wuxuu leeyahay fadlan kaarkayga yaa la taaban waa adeegtay hore oo adeegtay. Hadii marka ay ku saaran tahay 8 lagana yaabo inaadan adeeganin kaarkiinu waxa ku tiriyaa laga taabanin maxaa dhacaayo waxaa dhacaayo 10% percentage inuu qilqil galo xisaabna inta qof ay ku dhacday marka 7 waxa u fiican tahay qofka waa ilaa 100% huba inuu adeeganaayo bil walba inta aan la gaarin waqtigiisi badankeen war uma heeno 7 no taagan aniga waagu raayida ii joog jirto waay 21 bil walba laga rabaa bil waliba intaas ka hor adeegan jiray laakiin hadda maadaama safar ahay adeegayga toos ma aha joogta ma aha ma doonayo 100% inuu cilcil galo qiiqil galo so choice-ka adale kaliya waxa ogaataa the consequence waxa ka iman kara un ogo okay 7 is the safest option 8 waa samayn kartaa bad ina hubtid waa 100% adeeganaysid okay halkan waxa leedahay safe okay so hadda ka soo qaad waxaan taabtay 7 safe baad dhahayna fiiri halkan waxa ku soo baxay waxay ku soo baxay ina qaadatay $100 bil waliba confirm or cancel ha sax miya mis waa cancel gareyni ka soo qaad waxaan rabaa ma rabo $100 waxaan rabaa shaambadi hadaa ay soo cancel aan dhahaya meeshii aan ku dhaqanaya waxay iga haysaa midana ku bedeshay $100 waa ka soo booday okay waa ka tiraya $100 okay safe hadda fiirim xulee waxa juice gareysa inaad heshid bil waliba alaabtan saxmiya systemkeena waxa ugu fiican yahay wax kasta yes iska taabanin jooji maada fahmin sawir ka qaad my 5 kaaga soo dhig su'aalo badan aad jirto my 5 kana la soo weydiyo
qofka waxaan ku dhahnaa account-kaaga anagu kuma dhex jirno sawir ka soo qaad so meeshi agaran weeyo sawir ka soo qaad soo dir xagee halkan oo gudba okay so hadda maxaa leeyahay confirm waa taa rabo okay All right, so I'll come to you. Your smart buy order updated successfully. What is the word? Dug. I'll come to make a review. Okay, current car can list Malayo in uncle of the option key to the bat in uncle of time. Okay, I'll come how I laughed and a imane so give me wakana. Okay, madam account can you have Canada? Wakasa and I got a short any. Okay, a lot of Saku imane so wakasa. Shambu you can madam Lucy him while Labatan door shipping come. Mushuma. Still مفهوم راين انت عرفتي لي الاجين انت ما هرتو لكو جرتو واو شن هندرد بقول ميلر واي اوكي سو واكاسا هل كان محا كو جعل هاي وكو تسينايو هداي تا اركاي سوق او كو نقضي هيستوري وكو تسينايا مرغار كو دوحا دعا دغف كو نهايو والله وان اديكتين ما اغان كو مرغو كو كحالي بو طبان كيكي برسنتي محي ومحي وان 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 نقضين هل كان اكفيرين وحنا يقرصون مالي اوكي So shopping at Tagena, smart buying, Utuna to Sina, Bill Wally, but in Taco Mania Kujirti, history gagi, Wahi Marie, Wahi Ann Marin. Okay. Wakan history gagi, Haya unfeelable history. Okay. So fear Halkani. Cancel, cancel, cancel atalo. Halkana fear it. Decline, Karki Amriway. Okay, marka xafiiska waan oo waydiino halkaan ayaga wa tagayaan oo leeyahay waxa haysta waa arki kartaa okay anaga my family ka ku jirno qofkana soo waydiyo qof kasta account ku samaysano soo ma arki karno soo ina waan waa en xafiiska laakiin waa kana meesha laga fiiriyo maxaa tabankaaga percentu cirku aad halkaan ka arkaysaa maxaa khaldamay okay marku maran uu maro ku leeyahay marku samarin waa kan muu samarin wax ka qarsoon habeerate ma laha Okay, so I'll go to buy a smart buy. Ugu danbeen, mashallah, tabarakallah, manta bisha maxaa waaye. June 10th. Maxaa ka harta du ilaahay idmo 2020. Haye. Qof waliba oo lifestyle advisor iyo ka sareysa ah, maxay tahay number 1 wuxuu u dagaaltamaayo? Hoos ku soo qoraan arkay. Maxay tahay 2020 soo socota du ilaahay idmo? Aniga ugu horeeyo kulligeen inuu ku hamineeyno. محيط تهي هوس كو سو قرا اوكي انا سو جي داينا جيفتان روانا كلا اوغادو محال لغو همين ايا هدو الهي انو لواتك عشو سو سعودو اوكي دور غفو حسو قرتا او جي دان let's see ما شاء الله yes فريدا yes فريدا MGRS EO LD1 ما شاء الله yes فاطمة حسن ما شاء الله I love it اوكي So Frida iyo Fadumo inay soo jeedaan ee sheegeen afartii door qof ay ku jirto intina kale shaahi iyo coffee ma nacan ka maray abaynim ahirsi MGRS yes Ahmed MGRS I love it hadda la soo kacay okay lawatan isha ka hartay yaa u tirta mooyo lawata ka isho yes abay ikraan I love it MGRC LD1 buu rabay tirba ikraan ma sha Allah LD1 waa ka hadleena sida loo keeno exactly Ahmed Walaal LD1 yes why qofka markuu MGRC keenay muxuu rabaa jeegi la helaye laba sheer inuu helo so LD1 wana ku xigta waa inay tahay automatic ad ilaahaydmo yes suad MGRC LD1 fawziyo MGRC LD1 haduu Allah idmo amin yes waa inay miskaxdaada ugu jirtaa maalin kasta iyo gabal kasta ha insha Allah bi inna lillahi kariim bishani MGRS bankeeni insha Allah bi lillahi kariim bishani LD2 baan noqonayaa yes geni lula ma sha Allah okay so number 1 why okay so xagee ka fiirina hadaynu nahay MGRS ama intee u jirnaa ama maxaa lagu keena intiina cusub oo dhan waxa isla dadka waxay ka hadlayaan maxay tahay MGRST halkaan aad tageyna organization okay organization ma ku dhufatid meesha ugu sareysa maxaa waa performance center okay shaqadi ahaysay waagi bariga marka dhacan fiiriya goos markasta waxaan raadinayaa intee baan u jiraa subax kasta fiiri ha maxay iga dhiman alleelahay okay
Okay, it's got all that. At least internet kaga ma aha, internet kaga mooday waa website koodan marka wax yar iska dul qaadanay insha Allah. Wa mid ugu dambeeyayna ku hadlayna kadib waxaan u galeynaa su'aalaha insha Allah. Okay. MGRS sidee lagu keenaa LD1 sidee lagu noqdaa weynay ka dhex guuxiya wa inay ku hayso sida bunkida ku qabto kale. Okay, la waxay dhahan bun baa haya weynu saas ku haya. Okay, markaan company-ga bilaabay een lixdeeda bilood ugu horeysay maxay idin sheegay bil waliba waxa soo qaadan jiray book een korka waxa uu qoran jiray bisha maalintay tahay so June codeeda July bisha ay tahay page ka soo dhan waxaan ka buuxin jiray hal sentence Soomaali waxa lagu dhaho weedo ma ahayd wax saasan hal sentence maxaa qoray jiray I will qualify for MGRS this month inshallah I will qualify for MGRS this month, inshallah. Bishani wahan kenaya, MGRS haddu ilahi idmo. Bishani wahan kenaya, MGRS haddu ilahi idmo. Yes. Hadda mahaina samay why, miskahleida ku program galaysan. Ha. Already miskahleida ug, dawadi iga galayso. Wa wahan suwa kastu ufiri ya performance iga. Lakin inta usubta hai, miskahleida lama qafsan. Okay, lihd bilood ugu horeysay waxa uu staahay bilsaaro maalinta u sheegay way sameeyay qoraalkaas ay sameeyay bisha soo ugu horeysay ee keento it works way shaqaysaa waxa lagu celceliyo waa waxa loo dhaho adkaarta badsada ha adkaarta badsada why waxa nafta arabkaaga lagu celceliyo maskaxdaada lagu celceliyo hadhow tumaxay noqotaa realitygaaga ha realitygaaga qof kasta wuxuu badsado ayuu hadhow tii noqdaa subhanallah okay so iska raali hada sidii haday taa dhacday completely uu naga joogsaday laakiin waa fahansantihiin badankiin meesha laga fiiriyo saddex nooc ayaa lagu noqdaa MGRS nooca ugu horeeya maxaa waay oo runtii ah nooca ugu fiican anigana markasta aan keeno 99% waxaan u maleen astaghfirullah 99% aan dhaho laba jeer ay jirtay aan ku keenay nooc kale inta kale inta aan keenay MGRS company aan ku jiray saddexda sano waa farad ku tiris bilihii aanan keenin waa nooc ku keeno waa nooc ugu horeeyay number 1 waxay ku leeyihiin 150 door ugu yaraan ay ku adeegatay number 2 ina keentid ugu yaraan hal qof oo am ah ama lifestyle advisor ama ah lifestyle promoter package kid dhexe ama kii sare dabcan maxaa markaas ku fiican kan sare why waxa ugu dambeeyso lagaaga baahan yahay CV-gaas kan sare ku sareeyo saddex in aad online kaaga ku iibisid qof intuu website ka galo banaankeeda ka iibsado ugu yaraan 200 oo doora kinidiyan dadkaas wax iibsanaya ama hal qof ay noqon karaan ama saddex qof ama afar qof ama shan qof intay doonaan ayay noqon karaan adiga oo maxaa laga rabaa ugu yaraan 200 inaa ku iibiso online check saddexdaas markay check noqoto midka ugu dambeeyay ee dad badan ku hakadaan maxaa waaye 750 750 kaas waxa waaye BQV bonus qualifying volume wa CV ga ka imaato saddexdi hore so maxaa sameeyneysa marka aratid 750 inay wax ka dhiman yihiin sawra ka soo qaadi my 5 ka soo dhigin sidee sameeyso walaashin leeyle hambal yaa leeyahay oo dadkii keenay MGRS iyadoo wax yar ku jirto laba asbuuc hadda kuma jirna umaleen abay leeyle from UK ma sha Allah okay sawra ka soo qaadi ila taliya hal maalina ka hartay waqtiga uu dhamaaday maxaa sameeyaa waa u xisaabinaa waxaan iyo waxaan laga rabaa dhag way keentay soo khasmaa in adiga taqaan my 5 ka wuxuu u joogo waa saas sidoo kale waxa ku dadaashaan inaad fiirisan maalin kasta ha suugrina waxaan xusuustaa kanada markaan joogay wuxuu xiraa systemka is xiraa bishii maalinta ugu dambeysa bisha 11ka iyo 19 daqiiqo habeenkii midnight intaysan gelin xisaab male inta qof isoo waceysa 15 daqiiqo ka dhiman tahay ilaahay baan kuu dhaarshay 15 daqiiqo maxaa laga gaaraa soo ha sugrina last minute fiiriya maalin kasta maxaa iga dhiman si anaga aku saacideyno okay soo taasi waa nooca ugu horeeya waxa tiri wallahi aniga cidna ma keenin karo dad online hadda igi iibsadana ma haya laakiin maxaan hayaa dad alaabti markaan aniga dalbo een ii tag taagan oo gacanteeda ka iibsanaayo William McKinney, can I MGRS? Yes!
مدن وهرس أبو كيري كتم حواي هدي أدل بتيد كونتن دلو أوكي I think كونتن oh my god هذا complete will stop قريميا كونتن كده أنا عندي سنين تسو هذا واحد كسوي stop قريه إلى هو no full day كونتن كده دلو أوكي هذا we're good أوكي so نوع أقوه الرئيسو كله نوع على بعض و M G R S كا أتكو كيني كرتم حواي هل كانت تجلس شوت أوكي شوت بات تجلس وح أقوه الرئي كونتن دلو كونتن قاعد على محاكوج على متقنا كوم حد هليسا شوبين كريدت كان مركي لسكو جيو تذك كونتن قاعد على استعماله وح كليهين وحن نوجو يسا إلا إيو درسن جوجدا ولا عاد حبت فيها كنت قاعده على يوستي ما حاكلوا هذا الرعيه صدن كن اوبلس بوينت وصدح بقوله دوره او فري فاشنه ما حاكله ام جارستن وكينيسا جيجي شني تمنك بش سو دعاين وكو سو دعي صور كاغينا وحلو سو دجينيا بوستر انترناشونال بوستر كاس حيريسنينا مركز تو كو العليا انتي نصبنا هدا ان كو هريسو أباي سعادة حسن بدن كينا تقانان أحد مر كاني كبحو إيقا قبط سؤالها كجوابته وماشي إيقا صور راضي دور الصنو أي فيسبوك أصحاب سكو إهين دتك كما أقان كمان كن قفاكو جوت فيسبوك إيقا طبان كن كبضان دتك كما أقونين هل كاسي وحي كدا وان جرتي كمينيتيقا إيه هوشان وحيو إلهي درتي دتك ساكي جعل هذا بإهين مر كاكم بنيان صو قلي بيشي أقوه الرئيس آن كسو طورة إم جارس أبري البان دافوري قرأس إيقا ميوان كسو طورة وصورتي مكاسي فرينك صورت اباي وحن هاواي يجد بجي تلافكا قال يسير تلافكا والله هل شان يطمني غوشر هي غرسك اسلامكي رجس غرس بل imagine وجاز هدي انا كين لين ام جارس بوسركاس ان صورتي لين مانتا اني ابيس ادم وشغل لين مانتا الي مفكري غربكي وين غوري ووها مركز ان كرات لينو هيا رسالين بورسياشا لوجولي سنو ها صادق كفان هدي حتى علي آدم كيني بشاس صادق تذكر مركي أركان أنت صور على الصومالية ده وقولي ستي بحكي كلها زهرة بلي قد ما جاي كمبني كان تذكر أن قولي ستين أنا ما قولي سن كراي yes هيا رسالينا بونس يا شاس هيا رسالينا أديك مركي كين تنا كسيف يعني وايد تذكر محي راديا المركز تا وحي راديا ليدر كهلان and strength هو قوة ها قوة قف كان مية هي قف إيه هاجي كرو قف كان مية قف وح كده صن كرو سو مركا أرد قف قولي سنة أيو أو كمبني لا بقوله وطن جوجو تل محاكو قولي سو يس الله لقف كان وي هاجي كران ها سو وليين بونس يا شاس يقوله هاس حيرة الصننا ده ده وح كلين إم جارس مركا كانوا لعك انتهي ليا لعك تمحاكم هينسن ركنيشن كم أقوس قاس لغو أقوس صدي كم بني أنت أصل إجنا تهدد كبيش أقوش فينا أكبر ها لعك تصل هلا أنا محيك حيران تهاي بيش أصل لعك تسوى أروفتي and يدد كي كاني الله كلا قيبنايا so هذا تا لايف ستايل أدفايزر هل شيء راهلي هذا تا لكن LD1 سيفايون سوى دقرايين يورال كين أحمد LD1 محد هني لو شير شغلنا وأصل هالك إسكو شغل قبطين قف كل لايف ستايل أدفايزر قف كي LD1 جيغ لبا لوو دفنيا سو بيلبو ان جيغاس و خيلاهي كاسي انتي لا هلا او ليد قفكا كانت لعقه وا كسميسه قفكي اونلاين كا كي ايبس لعقه وا كسميسه كي ان علاقتي اد ايبستي اس ايبنس وا كسميسه انت سو فائده بوستر كاغا لو سو دغ وا لو ريكنايز غري حدنا جيغا لو سو دري ار يو كيدينج مي ميغو عياريسا عيارتي غدا ان باي حد كور ان اشرحي غنحسي و خي دحدي فراحي مركز جرعسي شرحي سيد وإيجا واشا وايا إري وحاسو فريئة خيالي إلى النقطة ياس والي ما أهم انت سو وحال سوكا درايا سوكا فإيدي سو كنا فان أوكي سو واكاسا كنتك دل واكاسا تدك مركز ويسو نغدين كمبنيين كمبنيين وحاسو كفي عيا مركز تدكي سوو دقيستا تدك وحيد دهين آنيقا مع مليال بدنا هستا بالوالي با انت سو قفا وحيقا دل بطو لكن كوجود موضعها قاروا كريمدي هذا ينتري أباي فوزي ونوفر إذا كيني محيتري وحن إيبي كريمدي أقو بضن تذكر واحدة هن كريمان إيبنية داو عضيان إيبنية شامبان إيبنية كوجود وسكجر واي
ويلي مكاني كرا MGRS يس وحشروط اللي وحرا محاوية أدي جاجي بشاس بلوغ إلا يدماتكي وإني جاري سالبا كون إيشان بغل كنديان That's it. واحد دون تاقد نيسا أما فرانتي أما ساعد أما بورسو أما شامب أما داوا عدي بلوغ بشاس إيدمات كيدا مكي اللي سكوكي أدي جاجي لوا كون إيشان بغل كنديان مجاري همبلي MGRS تاكنت Yes. صدق هذا سنو ام جالس لون غدا هي هاتكو سوقرا يا بشان والا والا ان شاء الله باذن الله الكريم كيني ام جالس هاتكو سوقرا اسبوع سو سوقدو ان ودبال دغينا اسبوع سو سوقدو واي رايت ها سبتي صدحاد واي ددكي كيني بشي لا سو دافاي ما شاء الله تبارك الله سوق الله دد بدن عصمركي غو هريسه كيني اوكي سو تاس واي وحن كو سوقو غوينا ترينينج كينا مانتا Okay. Oh yes, LD1. Wow. So low we can. Hey, lifestyle advisor one. No, they. MGRS what can I? Like we have a job. Just love share na hello. How one can do a hello share. So my little thing that the Mia Wallen, the Ghana who can draw so many hen. My intent that the Miss MGRS does. Kuma filna. For the Kuma yellow. We have a taxi. All see but in the hey LD1 how can I? LD1 still low can I? LD1 still low can we have aye. Love off. aad adiga rajisgareysay linkiga ay ka rajisgareysay oo lifestyle advisor akeeni labadaas qof midkiiba inuu keeno laba qof oo lifestyle advisor yaani waxa sameeyso inuu sameeyo teamkaaga markuu gaaro 6 qof oo iyaga iskeen keenan hambaliyo waxa tahay LD1 sidoo kale maxaa saldhig u ah 6daas qofba kulligood inay ku adeeganaayeen ugu yaraan $100 okay That's it. So, if you die, marka process ka fahantid. Laba qof oo lifestyle advisor keenisa. Laba di qof midkiiba muxuu sameeyay min labu keenaya. Oo asaga linkigiisa ka rajisgareey sa exactly adiga sameeyay. Su'aasha kama marka imaato waxa waaye dadkaas hal dhinac haddii iga wada yaalaan. Ma keeni kara wara LD1. Yes. Kumbiga waxa ugu fiican yahay. LD1 ilaa LD2. Dadka hal dhinac way ka ooli karaan. Laakiin markii la gaaro LD3 lagama yeelayo waa inuu qof ka soo baxaa oo midigtaada ah iyo qof bidixdaada ah oo ah LD2 sa adigu noqoto LD3 okay company aanu xasa ku jeclahay marka teamkaaga uu kabcadna waa kabci so LD1 aan noqoto hadda ka soo qaad waxa tirmay wallahi waxa raba ko MGR 3 sheer labo markabkaas waa ilaa iyo ilaa igama tagaayo wuu iga hayaabo LD2 ya rawan haye sekuno qona LD2 LD2 sekuno qona isu hawaye dadki aad adiga keentay oo lifestyle advisor aha oo linkii ay ka rajisgareysay labo inay noqdaan LD1 meesha adiga joogtay yes marabta inaa kubcad teamkaaga wanu kubcaa wasla kubciisan okay hambaliya markabkiya gaartay LD2 laakiin ogo dadkaas waa inay and ilaa LD2 hal dhinac way ooli karaan laakiin maalintii la gaaray LD3 labadana waa waxe muhiim u tahay labadaada dhinac inaad isku dheeli tirtid okay so inta soo gabaxay training keenna maanta stop share baan dhahay hadda tan waxaan u galeynaa su'aalihii oo dhan insha Allah